halkan iyo ah bartamaha magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer waxay isugu soo baxay kumanaan ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo xuska 18 ka mid ah dhalinyaradan ayaa isugu soo baxay si ay weynayaan xuska 18 ka mid ah oo muddo uiga ka dib lagu xusi doono Somaliland kogor sa waxaan joognaa halkan oo ah bartamaha magaalada Burcay waxaana lagu xusayaa xuska maalinta 18 ka mid ah oo ay inaga xixto muddo uiga ay balka war dareenkaaga iyo sadarad maalinta xuska 18 dareenkayga dalaba soo koobi karo qon cagaaganahay waa aragta haday raastaanta inaga muuqato Soomaaliland nolosha leeyahay kuul iyo gobonimo waxaan leeyahay habi maad hab 18 ka mid ah leeyahay aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa soo dhawaan leenahay waxaan leenahay Soomaaliland socotayee hadal ma baahna cadageedna cagta hoostay kaatu waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ayaga Muuse Bihi Cabdi iyo ciidanka qaranka iyo dhamaan iyo bulshada Soomaaliland meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay habi ay timay waxaan sheegayaa cadawga Soomaaliland ee heeganka waa mar walba qaranimadooda iyo xuska aydin may oo isugu soo banaan baxday dhamaantooda dhalinyaro iyo waayeel aqoonyahan iyo wax garad abwaano dhamaantood halka u taagan sidii ay u weynayn lahaayeen ama ay awooddooda u muujin lahaayeen waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa ama aan u ambalyeynayaa ciidanka qaranka oo mar walba heegan u ah ee hawlaha arrimaha Soomaaliland waxaan leeyahay ambalyo sanad guuradii Soomaaliland way laga sidan jirsatay dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ambalyo habi ay tiin may Soomaaliland ha noolaato adigu Soomaaliland ha jabo wallahi caawa farxaday dareenkayga lama soo koobi karo caawa u dibadda shucuubtooda soo bandhigay waxaan leeyahay nabad ku waara qaranka Soomaaliland ciidanka Soomaaliland meel kasta oo joogta waxaan leenahay habi ay tiin may waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee ciidanka mar walba amniga gacanta ku haya waxaan leenahay wanaagsan garab taaganahay tan dhaanay dhalinyarada gobolka Togdheer caawa dareenkayga lama soo koobi karo waayo waxaan ku suganahay gobolkaygii oo dabaaldegaya habi ay waa maalin nagu weyn waa maalin aan isugu kari la'aanahay ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo waxaan salaamayaa qaran in laga baryaya ma jirto ama hadal meel kaal laysaan noqoto ama mid cirka joogtaan noqoto waa muqadis jirtaaga Soomaaliland ay timay ayaan dhammaan jumhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogto haddaad maqli jirteen maalin iid ama maalin xus dhammaan inna waxaan leenahay maalin bil dhan oo aynu leenahay ciida dee habi ay tiin may baan leenahay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ku sugan yihiin gobolka Sool gobolka Boorama iyagana waxaan leeyahay habi ay tiin may habi ay tiin may waa maalinteennii si wacan loo dabaaldego xuska la badiyo wasalaamu calaykum xusid stadium ka mid waxaan leenahay shacabweynihii gobolka Togdheer oo isku duban waxay diyaar u yihiin xusid stadium ka mid waxaan rajaynayaa 18 ka mid inay ka dhacdo goobihii hore lagu xusi jiray goobo ka badan inay ka dhacdaan rajaynaynaa guul iyo gabadhnimo ciidamada qalabka sida dhammaantood waxaan leeyahay habi aad timay waxaan leeyahay dub noqosho ma jirto cadowga waxaan kugu wari nagu deersanay insha allah calankana dad u galblamay dad waxaan kugu dhiigood u qabtay xajir baa u qabatay ayaa dheel kuma iman insha allah stoton ka mayna insha allah barqayno iyo babashan u gaarsiiyo ay dhimeed insha allah waxaan ka rajaynaynaa inuu babashi barqa ku gaarno waan la aad iyo aad u qaaliyaa ID may xisha ka xiga adana caawa siiba dabaaldegna dad gobolka Togdheer joogno halka waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hadii ay moodayaan dadku dad kala qayb qaybsan Soomaaliland waa mid weeyaan calanka Soomaaliland maaha wax ciyaar ciyaar inta la soo qaado hadana la dib loo celin karo Maxamed Cabdi Rashid CBA Burco واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها